السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمها يقدر انتم مدنو ميلك استوى دافع دوني دا يدعالي دوات كرتوكتان سبح واناكسن قلب واناكسن يهبي واناكسن اختكستا او ايدين تهايبا واناكسن كسر دوادا برنامجكي حقيقوينكا لبتاها وحان دين ودا مانتا وربحينو آدي آد وحاساسية وحان دين ودا حقاتكو اغيدين عبد مالك موسى علدون عود سيرا او آنو كهلاي تاليها اوغو سرريا سيردون كمامولك ارقحساد ملاشيات كلامك عبحاي سوماليلان ايان ايدين ودا مردين تاي مسانولي هاي انا ايدين كدب جين دونا هل كادين عكالان آن ايدين ودا وربحين حاساسية تاس او كسابسان هشيس ايا ودا حدال قونية او سيخاسة او دحمراي مدحوناها دولة فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود ايا مدحوناها دولة قبليت كبوتلان سعيد عبدالله داني حدبا محاكا قرصون او آدنو جين وربحين تانا وان ايدين كدب جين دونا haddaba intii aanu guda galin sidii caadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe soo dhe lana si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aan dalo joogtayna waan idinka mahadcelinaya gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muqaaladayada like to markasta waxaanu taadiray gelin meelo fogfog ah saaf farabadan oo gaarsiinaysa wixii talo iyo su'aalana commentiga hoose ayaan nagula soo wadaagi kartaan كسو دوادة هدابا حقيقة دبتا حقاد كو اغايدين عبد مالك موسى علدون وحان ربا عود سيرا إنان إدلا وداغو كاس او كسابسا تليها السيردون كا مامول كا أرقح سادة ملايشيات كا وليبا لماقع بحاي سومالي لان وحان اوكسونا هاي إن للاقيا هاي عبد مالك موسى علدون تان إيا عرب تونا ميل او ديغاي بل مركة كوات اينو كوه رينو ama aynu wada dhigaysano idinka iyo aniguba codka qarsoon ee laga helay taliyaha sirdoonka ugu kibray xoolaha wadanka ku kibray wuxuu ku kibray in wal xiray xuquqdeesha ka sameeyay baad ogeyd qarankii uu ka soo horjeeda oo wallahi wa billahi talan aakharan daraya waa u diiday cid arkaysa ma jirto ترشال كوموريتي ودا كان اسكوانا ودا كان سومالان بالا اليومر راد اسكوانا سومالان بالا إلا بريا إفرميشن ما كل قرينيني مركا نيا هو كيس أدق ما كوهيا مدحوينو هنا يا بوغا عريسين هنا كايا من اللي يراه يوسف كرادا مسكاعد كايست يو نحيرا اللي يرادو يما فقشا من اللي يراه فهد ياسين من اللي يراه عبد النور من اللي يراه فرماجا مسكاعد كايست wax allah wuxuu ka helay iyo ma garanay barwaaqada iyo nabadda iyo sharafto haysto de aanu ma garanayo ayay wuxuu ku faana lama taaban karo lama soo xiri karo wax lama weydiin karo runtii waxa ka baxay ninka ween ee sirdoonka ah waa dhageysateen hanjabaad iyo waliba dhaar isla socota waxa uu dhaar ku maray inay aakhiro u direen xataa in aan la soo buuqan karin waxa uu sheegay in uu kibray oo waliba ay ku xiran yahay niman waaweyn farmaajo iyo fahmi yasiin iyo waliba qadaad weyn hase ahaatee waxa uu sheegay inay in badan ay u turayeen maadaama dhowr jeer oo hore la soo xiray kadibna la sii daayey inay faraha ka qaadeen hase ahaatee hadeertana ay janis weyn ay ku heleen waxa uu sheegay halkani inaysan ka tarin beesha caalamka ee ay ka tariso Somaliland waxa kale oo uu sheegay in aan haba yaraatee la soo booqan karin sayno ogsoonahay Cabdi Malik walaal aatan iyo markii ay ka afduuteen gudaha magaalada Burco ila iyo hadda meel ay geeyeen lama hayo xataa sawir laga soo qaaday ama halka uu ku jiray oo ay sheegeen maamulka argagaxsada maleeshiyaadka ma jiraan hase ahaatee wararkii noogu wardambeysay xaqiiqada dhabta ahayd waxa ay ahayd inuu dhaawac culus uu qabay weliba qaybta dambe inuu dhaawac uu ka qabay ayaana loo xaqiijiyey hase ahaatee ila iyo hadda halkay geeyeen lama oga hase ahaatee waa kan taliyuhu leh aakhiro ayaan u diray talumii kharajiye دي وحوالبا كفلو نينان إلهي يا ربي يا رسول تونا آن أقونين وحوالبا كفلو هديني كو قدمنا هدبا أينو أصول لابنو
warbixin kale oo iyaduna xasaasiya shir hoose oo dhex maray labada madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland welibana ku dhex maray caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Hadaba warbixintan aynu dhageysanno iyada ayaynu kaga boganana waxaynu ogeyn in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa maalmihii dhaweyto ee calamasaarka madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani haase ahaatee shir hoose ayay yeesheen labadoodu, bal hadaba muuqaalkan aynu wada daawanno. Xog ku saabsan wada hadal dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdullaahi Dani ayaan daawadayaal idinla wadaagayaa. Faahfaahinno dheeraad ah iyo macluumaad ayaa waxaa laga helayaa wada hadal kafool kafool ah oo ay muddo kadib yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani. Kulankani oo dhacay intii ay socotay xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani lagu caleemasaarayay ayaa waxaa ka warbixiyay wasiirka wasaaradda batroolka iyo isgaarsiinta Soomaaliya mudane Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah mas-uuliyiintii markaasi tagtay magaalada Garoowe ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani. Xogaha uu bixiyay wasiirka ayaa waxa uu kulankaasi ku sheegay in uu saabsan wada hadal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sayid Cabdullaahi Dani Maxamuud iyo madaxweynaha Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in labada mas-uuliyiin ay soo wada hadleen khilaafka ogeen khilaafkii adkaa ee weliba muddada dheer soo jiitamayay halkii uu marayay. Hase ahaatee idinku maydin arag meel ay fadhiisteen ama ay ku heshiiyeen ama ay heshiis ku soo wada saareen labadoodaba, wayna ogsoonahay khilaaf adag adag ayaa soo jiitamayay ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan la soo dagaalamayay Sayid Cabdullaahi Dani, xataa doorashadii uu rag gooniya u watay Xasan Sheekh uu qarash iyo maal iyo lacag adduunba uu duldhigay. Ugu dambeyn damacii Xasan Sheekh ayaa shaqeyn waayay oo wuu ku guuldaraystay. Ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu la heshiiyo Sayid Cabdullaahi Dani. Xasan Sheekh waa tii uu yimid Garoowe. Markii xafladdu ay dhammaatay caleemasaarka, shir gooniya ayay wada yeesheen. Haddana waxaa loo ballansan yahay kulanka labaad in uu dhaco ama uu dhex maro labadooda. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.